بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن داوديال هلكان وا تلفيشن كشبيله حرونتي سدخه ايه مغالده مقدشو وحاد كوسو دواتان برامج كديره دشبيله وخليدان او كلا داوتان ارمها سياسه ده دلك كجرا ايان كو قادا دغنا وحان عاوه برامج كينا مدده هودا او كجرا ان كو ايغي دونا وا سيده حالدا غوبل كهيران غارهان مغالده بلد وينه اي ديغان كبخلي او كاترسن غوبل كهيران اقل كسره مامول غوبليديده كلا kuraasta ayay soo magacaabeen qayb ka mid ayaa laga soo doortay qayb ka mid ana kuraasta waxa ku haray kursiye qaar inay marka ay soo magacaabaan gobolka shabeelaha dhexe ee Hiiraan maamul goboleedka Hirshabeelle ilaa hadda ma jirto kursi ka soo baxay caqabadaha hortaagan in ku aqalka sare la magacaabo ama la soo doorto doorashadaana ay ka dhacdo maxaa hortaagan Cali Guudlaaw madaxweynaha maamulkaas ayaa magaalada Jowhar 4 maamood uu ka maqnaa dalka dibadiisa ee magaalada Muqdisho uu ku kala sugnaa maanta ayuu gaaray aad baa lagu soo dhaweeyay Jowhar waxa uu sheegay in dhawaan aqalka sare ay bilaabi doonaan doorashadiisa kabxan lay dagaal ayaa laga soo sheegay ay weeraro dagaal dib ugu bilaawday xagee xaaladdaas u maraysa gobolka Hiiraan nabadeen ayaa laga soo sheegay magaalada Baladweyne madaxweyne ku xigeenka Yuusuf Dabageed madaxweynihii hore ee maamulkaas Cali Cusubley iyo wali bataliyihii hore ee nabadsugida Sambalush ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ka dhaliyeen nabad sida marka ay soo warinayaan wada hadalladina marka ay bilaaban doonaan khilaafkii taagnaana xal laga gaaray jabhadii duurka ku jirtay ee jeneraal Xuudna maanta hadal baa ka soo yeeray waxa ay sheegeen in waxba kama jiraan ay tahay nabadeyntaasi ilaa haddana aysan jirin beesha halkaa degta xal marka laga gaarsiiyey Minneapolis Mareykanka waxaa jooga Ugaas Maxamed Ugaas oo markaa ka mid ah dhaqamada Soomaaliyeed Ugaas Soomaaliya siyaasadana aad u falanqeeya xaaladda gobolka Hiiraan ayaan wax ka weydiin doonaa Ugaas Maxamed waa ina maqleysaa Soo wareysaa waxa kuma qasabtay adiga iyo daawadayaashaada waxaan idin salaamayaa waxaan idin ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Calaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh Ugaas waa maansan tahay waxaan rabnaa inaan qodobadii barnaamijka aan ku furay inaan nala falanqeeydo gobolka Hiiraan caqabado fara badan baa ka taagan inagoo dhawaan kabxanlay iyo dagaalka halka ka colaadda halka ka hursan u geli doona iyo xalkeeda si guud ahaaneed gobolka Hiiraan maamul goboleedka Hirshabeelle tabasho badan bay ka qabaan Hiiraan xagee wax maraysa xaaladeedu runtii xaaladeedu maanta ugu fiican tahay oo wax isku soo dhaweeyay oo maadaama hadda ay madaxweynaha gobol maamul goboleedka Hirshabeelle uu tagay Jowhar haddana ku sii socdo Baladweyne waxaan rajaynaynaa adigoo marka ugu fiicneed ay xaaladdu hadda taagan tahay caqabadaha hortaagnaana runtii waa caqabada aan dareemayno oo doorashooyinka dhanba hortaagan tahay isla markaasna waxa xoogaa dib u dhigay cabashooyinkii hadda laga keenay habraac iyo hadda u dambeeyey marka adigu guud ahaan adiga siyaasadda Soomaaliya oo ku xiran tahay ma ahayna hadda wax hadda oo Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle oo runtii dadaalaya wax ku xiran ma jiraan inkastoo maamulka Hirshabeelle gaar ahaan waliba Baladweyne adigu dhibaatooyin badan ay jireen oo isfahmuwa oo muddo soo jiitamaysay ay jireen oo in ay mar hore la xaliyo ay ahayd marka asbaabo badan aa keenaya inuu dib u dhaco dib u dhacan saas ku yimid marka insha Allah waxaan hadda waxaan rajaynaynaa madaxweyne Cali Guudlaaw inuu ku guuleysto hawsha hadda uu safarka ugu sii jiro oo uu ku tagi doono madaxweyne oo maasan tahay 10 bilood ku dhawaad ayuu Cali Guudlaaw madaxweynaha maamulkaas ku magacaawan yahay ilaa haddana madaxweynaha Hiiraan xalkeedu ma gaarin 10 bilood xalka lagu gaari waayo maxay tahay xalka iminka soo muuqanaya Ugaas halka soo muuqanayo wuxuu yahay toofiiqda iyo talada marbu Ilaahay ku waafajiyaa wixii oo hore u tageen waa tagin baa ka qabasho malahan way ku fiicneed runtiina caqabado badan aan hortaagna oo qayb ay ka yihiin qoladan midowga musharaxiinta sheegta runtii Cali Guudlaaw khair Allah siiyo waa u dadaalay laakiin waa dhinacyada lagu gana weliba asoo marka cusub oo marka yimid aanu buuqa ku bilowday intaasna xal ku jira waxaana Ilaahay u wadiinaya inuu sida uu u dadaalay inuu xalka u waafajiyo marka tala dhinacyada lagula dhegan yahay ayaa heerkan soo gaarsiiyey maahayna mar hor inuu waxaliyo u badnaa lahayd waana xalin doonaa waana uu ku raad jooga insha Allah Ilaahayna hala gardalaan leh wayahay Ugaas waxaan rabaa xaaladaha deegaanka colaadaha ka hursan ayaan rabaa dhawaan inaan u galo balse si guud gobolka Hiiraan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jeneraal Xuud oo ka mid ah marka
سراكيشا أمبا جبهدة دور كوجر ترجعه جامين أيه أيها وحاء الشيء إن وحبة كم الجيران أي تهاي ولا هذا الذي أي الشيء إن مدحوين كوجينك يا باشا قبل كهيران إن لقى جاري جبهدة قدوت سنة أي حرمه الدولة قبستينا هجيس لقى جاري هذا الكا وحبة كم الجير أيو يري قناعة إلا هذا مهلين علي قول لا وأنا سوم جاري كرب بلد وين قبل كهيران محن كده محن نقدح موقنا يا هذا الكا جبهدة كسويرة يا إيو هذا الكي شلي سوير أي يوسف دبجيت سنبلو شيء عصب لأي كذا واجين وها إن حلقة جاري أرنتي كهر سنة قبل كهيرة طبعا فرنتي هرت حلقة والد جاري هذا اللي ينسنبلو شيء وحل هر الله ولي مرد مسترنا جنرال حدودنا وحرنتي أن إله ودير إنه إله سو سو هنوني أو وفجوا توفيق إن قبل نبدي سوق شقيه فرنتي وحيابه وطبعا واجيران لكن وحل هو جاري كره ما أهم جبهتين يقرص عبد الله قاتو، أيوة حلو جاري كنا وهذا هذا الإنس قرنيو، وقاس كقال أهم هذا بيش حواله وأمة علينا يا رنتي وأدلاله يا وأنا رن واحد بدل وسكت بيه يا، سدوا كله، إسبهسي حفصور وأفرج تمنك بيلون هيران وحكت جن بابك ولان وأيه لفت الله ما حد جوني مديه بدي بشتري كشلة وقطع بدي إشلة سود دينا وقطع كرسنا هاي مركا حود يهرج لامدة وحن كل طالين لها دتكاس وناقد إيو من ماذا إيو نبتقولي ذا كشغينا إن إنا عذكر عن اسم هيران ولي بقبل كهيران خاصة هيران ولي بالوين إيو ديانة ذا فهر اسمها صومالة كلو كتب تعسينهن وحن هو عن تلحم ذا نكاس حود يو وحي لامدة وقدم بيه ولي بعرف شو بيها قبل كه مركا هدي أنا مركز أقصي الصعدة هاد الدجانة هاد كم حل كم انتهى وحاك الصعدة أو صعدة نفط صهر فريعة إذا ما أو هذيك إسكوج جرا حوض قوة وطئ مام الجبلات كويلي كم حل كم حل كم حل وأقلا يا جب جبدي قبل يمام الكان ربعين تسعين عن كبحه مقولتها يقاس بيشد دكتور قبل كهيران إن أيكو قن عيدو من حوينها يمجال ماذا حذوبة إن باشا قبل كشبه الله الدحل إسهو الدارو قناع عنا ساعة يكو هلان قبل كهيران أودهو علي قول لا بسينا بدين أه لغوصو دوي قبل كهيران بلدوين مقياس إسا بقول كيبا بقول واقع بقول كيبا أليغا وحان قياسها تضبات سديتن فنتينا هادو مدحوين كوحوغين قبل كهيران ما مقبلات كهير شبه فنتي وددالو دبقيت أليغا وقاس كالبضبا dadal kooda ma yara in ay qaataan aragtida uu wado oo hadda uu wax inuu ku xaliyo rabana in ay qaataan ee la qaataan oo waliba general xud iyo ragisana ee la qaataan rajinaya waana rajab waxaan ka qaba ilaa iyo boqolkiiba aad baad u maasantahay arinta maamulka guud ahaan waxaan rabaa inaan halka kaga haro kabxan leey culadeedu ma aha mid cusub ugaas muddo dheer bay soo jiitantay mar walbana xal baa laga gaaray baa la yiraahdo haddana dib bay u soo cusboonaataa dib haddii nooc uu leeyahay salka ku haysa haqiiqatan waxa salka ku haysa ayadoo aan wax xal laga gaarin ayaa mar walba wax xal gaaray oo in wax la xaliyo la diidan yahay waxaana horta ka shaqeynaya dad isku jira ganacsato iyo siyaasiyiin oo uu ka mid ah Bashir Afey oo nin la yiraahdo oo ganacsada jaadka soo dajiye ah nin la yiraahdo dhagaxo oo dahabshiil oo meesha wakiil uga ah sidoo kale علي جنت أو قدوميها قبل كأه حد نوع عصامير أو كشقينا سبريه أو هرمود مش أوجها مرك وحربا مسؤول رج بعد عرب باوضي شخصي بعد عرب باوضي ما حد كوع دين كتا شخصيات كاس إن أي أنت كل جليهين واحد دينا مير هيل هليزا حقيقة أنا وحوي ساعة ساعة أدور هنا حد اللفت واحد تاجنا كوشي كنا أو إن بيرها جيس كده إذا ما نك كان ولي ستاف كيسة على الجنت كوجيران أو هالكاس حتى اللف كولا أو حتى بيرليد لقاق لا بيرود إلى أنا مشهور وياي محيط هاي سببها علاش كان الله صار يو بيش هذا الشيء يدو محيك محل قتر سنة يا sababaha ku waramay kuuna sheegay tan iyo muddo hadda laga joogo 6 sano ku dhawaad tan iyo 2015 kii iyo korba waxa jiray qorshe ee nimankaas ganacsatada ay wataan ay ku doonayaan inay ka barab kiciyaan beerleyda meesha degan
arintaasna waxa waaye waan ognahay markasta oo maamulada xilliyada soo gabagaboobaan waa hadda muqdisho wax ka socda ujeedaa guryo dad ee leeyihin oo degan yihin inta loo yimaada la leeyahy iga baxa waa boqorya loo soo qaadanaya marka dhaqanka noocaana tan iyo maamulada hadda u dambe markay isbedelayaan maamulka xasan sheikh ilaa yowmina haada marka xoogaa ee dowladda iyo maamulka xoogaa la ciif laga dareemaba waxaa soo baxa kuwa gafanayaal ah oo iskugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil iyo ganacsato oo dadka gooba marka arrintani waxay kusoo fekerayaan muddo 7 sano 8 sano ah in ay beeralayda meesha weliba marasta ee mar walba lala aadaay hubji dowladda iyo dareeskii militariga yaa mar walbaba waxaa dhacda in xilliyadan oo kale looga faa'iidaysto oo la doonayo in meesha lagu bara looga bixiyo lagana bara bixiyo waayo waxaan rabaa waxaad sheegtay maamulkii gobolka oo marka aad guddoomiyihii carabowday waxaad kaloo sheegtay in mas-uuliyiin shirkadeed ayaad hadda shaqsi ahaan u magacaawday arrintaas horta waxaan rabaa annaga mas-uul kama nihin shaqsi hebel lama carabaabi karno waxaan jeclahay inaadan shaqsiyaad carabaabin sidee intaas oo shaqsi oo mas-uul ay iskugu kaashanayaan in beel ka mid a beelaha gobolka hiiraan dega ee beerahooda tabcanaya ee falanaya in ay barakiciyaan sidee ugu heshiin karaan mudana arrintaas sidee u noqon kartaa mid loo qaateena alla ciise horta cali cumar horta wariyo diyaarsan oo waxaa tahay runtii aan oran karo nin xirkas ah runtii waxa aan leeyahay adiguna mas-uul kama tihid telefishinka shabeelana mas-uul kama ahan anaa ka mas-uul ah anigana waxaan ku hadlayana wax xaqiiqa oo aan haddaba aan idin soo hordhigi karo ayaa ahnayaa waxaa kaloo tusaale kugu filan haddii aad dib u raacdid beelihii oo xaqsoor ee uu ka koobanya isbeesiga xaqsoor ee 4 iyo 10 beelood ah waa wada weydiin kartaan shan warbixintooda xata waa ku caddeeyeen in ay rag iskugu jira kuwa xataa janaaxuud ciidamadiisa ka mid ah iyo ninkan hadda ee guddoomiyaha gobolka ee aligent ciidankiisa oo wada jira iyo ciidamadii hadda lafta sheekadan maxay u socon doonaata ma garanaysaan su-aashaas waa i weydiisay anoo weli kaaga jawaabina ka baxa ciidamadan godooda ee lamagalaa kasoo baxay ayagoo ka faa'iidaysanaya iyo hadda dagaalkan iyo orodkan ay bilaabeen marka nimankan ayaga ah niman la wada yaqaano la wada ogyahay waaye weliba hadda xataa cagaaf cagafka ee dadka beerahoodu ay gelinayaan waa cagaacagafyadii ee somalilan lacagtii soo dirta lagu bixiyey ee loogu talagalay in biyo xireenada lagu xixro waa la wada ogyahay dadka deegaanka jooga oo dhan gaajacal haado baajimaal ha ahaado ha ahaado makana ha ahaado deegaanka dadka jooga dhan abga ha ahaado habargir ha ahaado waa 4 iyo 10 beelood ee wax ka dega reer xosan 4 iyo 10 beelood ee meeshaas wax ka degan nimankaas ayaga ah waa ogyihiin waana la socdaa isla markaasna dacwaan waxaan oga nahnay maamul goboleedka hirshabeelle iyo guud ahaanba dowladda federaalka weliba waxa usgeelinayaa oo waxya dhiga raallaho nimanka xildhibaanada meesha ku matalay degmada kabxalley iyo nimanka siyaasiyiin ee dhaqan ha ahda ee dowladda oo u dhun daloola arrintaasi waa in ay ka hadlaan ee meelna soo saaraan soona caddeeyaan annaga hadalkayaga dadkayga ayagan waxaan ku eedeynaa sababtoo ah hadda waxaan hayaa oo saxaafadda aan ku hayaa kuwii oo weerarka ah ee mooryaanta ah oo lagu sheega beerleydii beerleydii la weerarayna lagu sheegaa dad ayaga wax boogaan marka waxaan rabaa waxaad qeyb ka mid a eedeynta dusha kaga durtay waa maamulkii gobolkii waxaa kaloo jira in maamul goboleedkii aan kasoo hadalnay barnaamijkeenna waxaaba uu ku saabsanaa in ilaa hadda madaxweynihii maamulku beledweyne ee gobolka hiiraan uu gaari la'yahay haddii maamul goboleedkii madaxweynihiisii iyo maamulkii oo dhan gobolka hiiraan ay ku culus tahay haddii maamulkii gobolka hiiraan laftiisa aad leedahay eeday qeyb kaga jiraan oo cali jeyto oo guddoomiyaha gobolka hiiraan ah haddii aad leedahay shirkadihii ganacsi iyo raggii mas-uuliyiinta halkaa joogay qeyb bay ka yihiin arrintan maslaxadeedu yay u taallaa ugaas xaqiiqatan waxay u taallaa jeynta horta maamulku wuxuu ka yahay guddoomiye gobol oo weliba shaqsiguu ka yahay waxaan wuxuu qasaayana wuxuu kala og yahay marka annaga waxaan xal ka sugaynaa madaxweyne ku-xigeenta dabageed iyo ugaaska meesha xawaadle iyo maamulka guud ee hirshabeelle ee baarlamaan buu maamulka shabeelle le wasiiruu leeyahay madaxweynuu leeyahay saraakiib buu leeyahay hadda inta yaree lagu guulaystay oo in ciidamada dib loo celiyo ah waxaa celiyey maamulka waxa waaye hirshabeel
marka anay qaybaha kale ee maamulka Hirshabeela aan uga dacwoonayna maahine isla markaasna hadalkayga waxaan jeclaalahay inaan si fiican u fahantid ana waxaan aan shakhsiyaad aan ka hadlaya maamulka bartaatanba waxaan u arko oo runtii dad dadaalay oo ila hadda nabada yarta ee jirtana ayaga ka socotaa waxaan kala ognahay oo aan been kaaga sheegin ugaaska beesha xawaale inuu hadda laftida dadaalayo oo ayaga nimanka xataa la hadlay ee joojiyay oo ilaa iyo shalay hadda waxa aad dhicin ee isaga sababteed uu leeyahay ayagana ay qorsheynayaan weerar gaadma ah oo sida hadda usoo qaadan oo kale weerar gaadma inay beeridaas ku barakiciyaan oo mar kale ay guban kabxanlay oo hore u gubeen arrinta marka inay soo laabato waxaa keenaya cabdifitaax gudoomiyihii hore ee gubay bay kabxanlay cabdifitaax afrax hadda lafteeda hoosha wax kale oo wax ka wadaba oo ku doonayaba inuu sidaasi uu yidhaahdo beera idin soo dhacaya xildhibaano haliyo doorto kambeen siyaasadeedaba laga raadiya in beeraley la kiciyo waagaag waa isku dayayna arrintaas xaqiiqada inaanan raadinno cabdifitaax afrax gudoomiyihii hore gobolkana inaan helno waan ku raad joognaa waan helaynaa inkastoo jeyto uu noo cudur daartay sidoo kale waxaan rabaa haddii aad leedahay culeysaadka intaa oo dhan muddada dheer soo jiitamayay waxaa jira dhaqan ka dhexeeya beelaha gobolka wada dega miisan jirin kabxanley dadka dega ee hadda dhibkaa lagu hayaa sheegaydo iyo beelaha kale ee dhibka ku hayaa dhaqamadoodii meeyay ugaas xaqiiqatan dhaqanka waa dhaqanka qaarkiis weliba ugaaska beesha xawaadla waa uga mahadcelinayaa waan intaas dadaal wadaa waan ku guda jiraa sidoo kale dhaqamada deegaanka dadka kale ku nool ee beelaha kale ee 14 ayaga laftooda waa dadaalayaan waa intaas dadaalay wadaan shalayna waa ujeeda xataa rumutiyoodkooda ee soo saareen waa ku qaxeen marka adiga laftaada waxaa kaaga filan iyo daawadayaasha waxaan u sheegayaa iyo dhammaanba weliba beesha xawaadlana aan farayaa ha ka liidinina dhagoolihii yidhi marka aan arkay dadko dhan oo igu soo farfifiiqaya yaa xaqiiqsaday inaan anay gardaranaa arrintu 14 beelood ee Hirshabeel wax ka dega wax ay wada aragsan yihiin oo nimankaas fuqu cumar ee kabaxley degan oo dulmi lagu hayo ee loo awood sheeganayo oo la barakicinayo Hirshabeel sankuneeflaha ku nool oo dhan og waxaan rabaa waa maansantaa ugaas waxaad sheegtay hadda gudoomiyihii gobolka gudoomiyihii hore oo haddana mas-uul halka kursi ka raadinaya ah qaybo ka mid dadka aad magacaawday colaadaana waxay soo bilaabatay sida hordhacba aad ku sheegtay muddo ku siman amaba ku dhow 6 sano lix sano raggan mas-uuliyiin ma ahayn inkastoo Cali Jeyto uu 3 mar ku soo noqday gobolka Hirshabeelle Cali Guud laawana madaxweyne kama ahayn inkastoo hadda maamulka qayb ka mid a aadan eedaynin ee maamul goboleedka Hirshabeelle maamulka gobolka Hiiraan gudoomiyihiisa gudoomiyihii hore iyo beesha halkaa degtaba 6 sano arrintan in xal laga gaari waayo ragga hadda joogana aad eedeynaysaan ugaas maxaa hadalkaa loo fasiran karaa in halkaa wax ay ku godan yihiin ma u muuqanaysa ugaas maxamedow may khair allah ku siiyo waxba kuma gudna ugaas xasankii geeriyooday allah u naxariistay horta waa xaliyay muddo hadda 3 sano iyo 4 sano ku dhowaad nabada lagu daaqayo wada hadalaa socday iyo isku soo dhawaanshaa socday laakiin nimankan gafanayaasha dhagarqabayaasha mar walba waxay ka faa'iidaystaan markuu xiisad kaco shalaba markay bilaabayeen waxay ka faa'iidaysanayaan maamulkii xasan sheekh ee liitay ee dadka ka dhex shaqayn jiray hadda markay arkeen dowladdii federaalka iyo maamul goboleedkii Hirshabeelle inuu isku dhexyaca ka jiro weliba markii ciidamadan godoodka ay qabsadeen maamul degmooyinkii xarumihii maamulka yay ka faa'iidaysanayaan sidaas ay usoo qaadeen marka dagaalku ma ahan mid oo altaas oo dhan iska soo jiitamayay gubistii kabxalley wixii ka dambeeyey arrintu waa degtay laakiin hadda waxay ka faa'iidaysanayaan kala guurka iyo buuqa hadda jira wax markaa soo wada jirta ma ahan ugaas xasanna allah khayr uga siiyo jannana allah ka waraabiyo arrintaas waa u istaago wuxuuna ka xaliyay ugaas yuusuf hadda joogana waxaan ka rajaynayaa inuu wadadaas uu qaado oo xal nabadeed oo ehelka iyo deegaanka iyo islaamka iyo walaalaha iyo waalidka intuu isku ah oo xal uu raadiyo kana qabto gafanayaashan dhiiggooda wax ku raadinayo waagaag waa maadsantahay muddo dheer ee arrintan soo jiitamaysay xalka ugu dambeeya ugaas beesha halkaa degta ee weerarka haddaad sheegaysa in lagu hayo ee muddo fara badanna weerarka lagu hayay haddana looga faa'iidaysanayo sida hadda hadalkaad u dhigaydo intaanan xalka u gudagelin iyagu qudhoodu gacmaha ma laabanayaan miyaynan wanaagsanaan lahayn haddii xal waara aan laga gaarin biyo inta aysan ku soo gaarin baa la iska moosaa ayay soomaalidu markaa tirahdaa in
تأيسن جانك هذا الجارين كم حن لي بيش دكتا إذا أنا يبحضو أو حال كان أي راديدو أو حد جذب كان أي صوب بنكتو لبعض هذا الوجه هي بنان ككانتو أنت جانك هذا اللي يسن جارين ميين القمان على هاي حقيقة بقول كيف صدح بقول وقف عنان لهيد وند ذالا يعني لكن إلى كيس توحتا أديك بيرلي وفهم إسا وأني من أن بيرتو داس كفر كسر مر صوتي عن أكل هبين كده كسر هيدا خلاصات كاس وحي أهد ضد كم دقمرة كم حل يكون متلا إن قاتان مرهر أهين إن أي صوبن لجان حتى أنا أيان كسبنا إن أنت صوبن لجان الدولة الفدرالية كل حساب تمان وليبا من كان على جنت وليبا الدولة الفدرالية مع مرقبلات كثير شبه لكجرا هي سراكيشة هي هب كملت هب كالدولة دي اللي استعمالها أنت بقينا مرسو صارها أبدأ سوحة إسكالة ذاتك ومتلين عليه سياسة وجرة أم رقل وجرة وقاس محمد صومالين أي قبيل وما سنت هاي صومالين أي قبيل إسكود دي شو مدرر بيكوسو جرتي حلقا وحلق إلى لها وإن لقبح قبيلك ولا فهما قبيلك إلا إسكود قرتا إن أويهاي علماء ومرار فربضان بيكهالين لكن كي يغاسيدي قيبات كتهاي باقي نمي رأفر لباتنك سحباق بات جيدسان حدنا إن حد قبيل ميل ديغن إي قبيل كلا يسكو الدولان أو الله إسلايو إن كستوك بحن لي كلي أي سنهين ليغ الصوماليات وسمعنا اللعانة كداتو قف صوماليات ليغ يستسمعنا دراءو كداتو ما أهو وحو ناكسن ما حاد كو باقي ساوغاس محمد وحان كو باقايا لبا أرموك باك dad korti isdilayaan ilaahooda ha ka cabsadaan ha halow roosa ugaas ha dadka isdilaa waxaan ugu baaqayaa horti inay ilaahooda ka cabsadaan ay isbadbaadiyaan oo aan wiil dagaal wiil kuma dhasho wiil ku dhintaa ilaahada waana arkaan laakiin dadku ma qaataan taas horta marka waxa soo jeedinaya walaalaha isdilaya oo waliba gaar ahaan hadda isku dilaya dulbeeradkaasi qaarkood oo dulmi ku socda qaarna difaaca ku jira in aqalgoodu shaqeeyo dib u laabtaan halka aan ku daraya oo marka aniga aan daraasay aan soo ogaaday Soomaalida intaas waa qeelinaysa odayaa dhaqan ahaan culimaha ahaan waa qeelinayaan la maqli ma la dhageysan maayo maxaa loo dhageysan la yahay oo u soo laabanaysa dagaaladan iyo u taagan tahay oo maalin walba so ashasi waxa waa in horta la isweydiyo ee oo waliba dadka aqoonyahanada iyo culimada iyo in dheer garatada in dheer garadka ay ka runta ka sheega balse aan hor dhace aniga waxa aaminsanahay maanta Soomaali is heesato inay san jirin qabiil qabiil nacab inuu san jirin aanu jirin siyaasiyiin hadda ka dhex faa'iideysanaya balse waxa heena oo cadeen u heena in ay jiraan hay'ado oo sheedaaniya oo arimahaas ku lug leh oo kuwa dhaqan xumada faafiya ah oo dad qandaraaslayaal oo gafanayaal oo dhigcaya cabya lacag ku siiya inay qabaa'ilada ka dhex shaqeeyaan ee isku diraan sida ninka hadda ee dhagax uu leeyahay waay waxa aaminsanahay Bashiir Cabdi iyo gruupkiisa oo kale aan laga shaqeysiinoya taasaa dadka isku diraan waxaan rajaynayaa baaqaas uu asaad jeediyay in marka uu noqdo mid dhaqan gala oo dhiiga daadanaya in qabiil xilliga la isku dilana inay habooneen waa baaq aad wanaagsan ugaas maxamed oo Minneapolis Mareykanka jooga aad baan ku mahadcelinayaa ugaas anna sidoo kale kaaga mahadcelinayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo cabda sharafta leh ee dhexdhexaadka ee Sabele TV mahadsanidiin fi amanillah aad buu mahadsan yahay ugaas maxamed oo markaa kamida dhaqanka Soomaaliyeed ugaasida Soomaaliyeed oo ila falanqeynayay xaaladda gobolka Hiiraan si guud iyo waliba colaadan si daba dheeraatay ee ka baxan leey oo marka la sheegayo in ilaa hadda xal laga gaarin dad baa la sheegayaa in lagu duulay oo beerahooda la damacsan yahay in si xoog loo qaato qabiilka kale ee duulayna waxay sheegayaan in iyagu xaq ay u leeyihiin inagu xaqiiqadu ma hayna ee waxa anaga marka aan aragno oo aan xaqiiqda u hayna ayaan soo tabinaa ugaaska ayaa xogogaal marka uu ahaa ay noo jeedinayay taladiisa ugu dambeysayna dhamaan wada wadaawinaydeen waxaan ka raali gelinayaa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa daawanaya in qadka telefoonka waqtiga barnaamijka la isiiyay oo iga dhacay habeen kale ayaan idiin furi doonaa inta barnaamij xeenkan oo kale aan ku kulmi doono gobolka Hiiraan iyo dhamaan kabaxan leeyahay dhulka Soomaaliyeed oo dhan oo nabad waarta si nabadana lagu caana cabo si nabada qof walba beertiisa u fasho dowlad Soomaaliyeed oo caadila cunada Soomaaliyeed oo warkoodu la maqlo dhiig Soomaaliyeed oo si micna daraa dhulka uusan uga daadan
أيان الله سبحانه وتعالى ويدي سنينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.